بسم الله الرحمن الرحيم كولان تيو عانو واناكسان داوديال ساحبيال ميل والبوات جوكتان كسو دوادا مركلا يا برنامج کا فلانقاين تعالم قيبتان وحن كوغلا دونا معلومات ذي يقول دن بيه سو كرديتان يا تبين تاني هورا وام حيد اقدقاقا اي الدولة دا ايران اي لالا كعان كي كبلا بين قدها دل کا سوريا قدر رجحو ما اي كموجين اي ساسي سعشدي هذا دل لدا حل اللدونا والبال سوق البالا سو إذا ماذا إسرائيل وحيولد ولد وضعان ديار قروغة كو آدان دولان ايكو قادان مقالة مركي اغور ريسة بلوين كدب قنطالة دا قرد عيقو إسرائيل يا فوليا ويرار كاسي وحاكولوان كولا وداقي دونا معلومات كارهاني دو كو سابسان كدين عها إيراني إسرائيل اي الدلال كا دبناها او نقن دونا أريما ها سويد إلا ايان قيب تنكو فلان قينا يا دقيقة دا سو سعودة إن شاء الله سو دوا دا مركا لك من نقو ساحي haddii aan soo koobo diyaaradaha dagaalka israaeil weli waxay duqaymo ay ka wadaan gudaha magaalada khaze iyadoo dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta ay dhibaatada ugu adag ay la kulmaanmlisqaad arkyso waa dad badan oo shacab ah oo falatniin ah wamanta ay farxadooda ku muujinaaan si kasta oo ay colaadi kaga socoto magaaladooda oo baahi darana ka jirto xeebta magaalada ama xaafada dirl balax lagu magacaabo waxay yidhaahdeen e waainaan ugu yaraan anago alka joognorwaanala dilayay gu yaraaxeebteeni ku raaxaysan mudo badankadib waaa alkakaaga muqaa in dad badauo abdqwlahawada maaan aya wati u qadabaahi ayaa nalagu dilay diyaaradihii dagaala wanoo dheeryiuqyntaay fulian wan ku raaxaysa xaafadheeni iyo magaaladeenrosagaawsocdaa yani intaasaa raacinaya laakiin waxaa dareemaysaa sida dadku ay ugu faraxsanyiiin inay xaafadhoodii dib ugu soo laabtaan eeboodii akuraaanmagaaadwntmagaal burburtay diyaadagaa rwaaga rajenaa dadka reer kaz inuu dhibaatada ka dulqaado xaaladooda a kusoo noqot sidiaymarore لنا عكلا أنا القدر قدر رجحهم مو أيه كموجين إيسا وده هذا الذي نقول حيي ايه نحقق إسقابين ايه تيا فلسطينيين ايه تيا حماس يسدوا ايه كلا إسرائيل. رئيس الوزراء الدولة قدر أهنا وزير كهرباء دي بدء الدولة قدر محمد بن عبد الرحمن الثاني أيام انت انت اللحن اللحن لي وحو أن تورباهن تلاه لي وحوش إن وده حاجة جديدة حب جوجين تما قال غزة خصوصا وين أو كيمد وحنعربكو قات كي إن أي سي وديان

ee falastiniyiinta marka waxu taagaya wada hadaladii sidii hore uma socdaan rajo fiicanna lagama lahan balsarkwaboo ordhaaxoaarma dibadae dowladaingrskadavid mro wuxuu yii way caddahay in isral amaaqaadanaysogo-ana ku qaadayso weerar ogaal celina waxaan rajeynayaa in ay u dhaqaaqdo qaab aana horseedi doonin colaad kale ama xiisad kale irnnawaay taagantaay diyaar ayaanahay anaga taliyaha ciidamada cirka ee dowlada iiran genaraal xamid fahidi ayaa wuxuuyii waxaan diyaar u nahay iska horimaad heer kasta ah qalad kasta oo ay sameeyaan cadowguna waxa uu la kulmi doonaa weerar ka ballaaran midkii hore sidaswaxadaha taliy ciidamada cirka ee dowlada irn wararkalesoo baxayna waxay sheegan in ciidamada iiran ay dhaqdhaaaqa ka bilaabeen gudaha dalka suuriya

laakiin wargeyska maadaama maraykanka uu kasoo baxo wuxuu u muuqanaya inuu dhinaca israael u hilanayo oo wuxuu leeyahay saraakiisha iyo xubnaha ugu sareeya ciidanka waxay haystaan meelay kaga gabadaan weerarka kaga imaanayo dhinaca iyo israael laakiin cidda dhibaatada soo gaaraysa waa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowlada iiran kuwaas oo cabsi daraadeed ka baxay buu leeyahay saldhigyaday kulahaayeen gudaha dalka siria لكن ورقيس كعربي بوستي وحولي هي ايه معلومات كاكدوان وضابع يعني وكشي هيك يا إن عيدا كان أم وقنايان إن أي تاتي كدا قال أو صب إلا صوب حيان مرول بابا مرو الباب إلا هون نقون تاتي كدا صوب إدا جيني يعني سراكيش أو صر عيدا كي إلا لدك الدولة دا إيران سبدا لا يا لا سمي أو ميلك لدونا يا عيدا كي لوكا لبدلايا وعيدا كي إلا لدك الدولة دا إيران iranna waxay si cad ugu hanjabaysa in hadii dhibaato kale loo geysto ciidankooda iyo danahooda gobolka in jawaab aag ay abixindhinacakale hadii aa eegno magaalada rafax israal waxaa lagu waramaya ina wado dadaalo iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qorsheynayaan ina weerar ay ku qaadaan magaalada rafax halkaasoo kumanaan kunoo ruxltnijogwaon marka horein dadka teendhooyi loo dhiso لغونو يراهدو هل كان ايا امني اه هل كان ايما هذا هل كان سوحان دوينينا نهول غالك فولينو لكن دادك شعب كيف فلسطينيين تارهن تاوي دي دايهين انك استو داد بادن اي ديب اغو لابتين دين عاو قوية مقالة دا خزة هادنا اسرائيل مروالبا وحي كومش قول سانتا هاي سيدي اي مقالة دا رفح وير اغو قادل هاي نتان نو ياهو نوحو دون كان وقت ديرا ده اغو كرو كارو انو دين عاية ايران واتي او كليها كتاة

sida wararku ay sheegayaan israaiilna maanta iyadoo taa ka jawaabaysa waxay gantaallo a ku garacday gudaha lubnaan oo waxay yihaahdeen waxaan u aargudaynaa dadkeenii shacabka ahaa ee lagu dhibaateeyey deegaanada dhinaca xadka ah wax walba oo kasoo kordnha macluumaadkan barnaamijyadeenna kale ayaankugula wadaagi doona insha alla markaan aan eegno xogta ku saabsan dagaalka dhinaca hawada ah ee iiraan iyo israaiil iyo dalalka dhibanaha u noqon karayaadaynqon sidaas waxaa yiri mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlada iiraan dhowr dowladood ayaa soo ridi doona droniskiina ka hor inta aysanna soo gaarin sidaasna waxaayiri malinweerarkii habeenkii sabtida aynusoo dhaafnay iiraan ay ku qaaday israael wuxuu socday shan saacadood dhammaan gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee iiraan ay ku weerartay israil sagaashan boqolkiiba waxay noqdeen kuwa lasoo riday mana gaarin baltilmaameedkooda intodabadanna waxa lagu riday gudaha suuria iyo jordan waxaana la dhihi karayaa jordan si toos ah ayayba uga qayb qaadatay ka hortagida weeraradii ka dhanka ahaaisral eedhinaca iran ka yimid maxaa yel diyaaradihii isral ay u ogolaatay hawadeeda sid aldiaedmarayagaiyadoo weli aysan gantaalada iyo dronskan gaarin talaavif tehran waxay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay jawaabtii ay ka bixisay weerarkii qunsuliyadeeda dimashi laakiin weerarkii iraan wuxuu kala qeybiyey wadamada mandiqada wuxuu abuuray isbahaysi iyo heshiisi cusub israa'iil marka hore daandaansiga iyada ayaa bilowday diyaaradaheeda dagaalka maalmo ka hor waxay weerareen qunsuriyadda iiraan ay ku lahayd magaalada dimashik waxay halkaas ku dileen saraakiil muhiim u ahaa ilaalada kacaanka ee iiraan tehraanna jawaabtaas lama aysan soo daahine waa ay bixisay weerarkaas iyo weerarka rogaalcelinta ah ee tehraan keliya ma qusayn doonto sheekadeenna ee labadooduba waxay doonayaan inay bariga dhexe dab ay qabadsiiyaan dowlado kale oo mandiqada dhacana waxay doonayaan in saameynay ku yeeshaan arintan warbixintan waxaan ku eegi doonaa dalalka kale ee dhibanayaasha u noqon doona hadii uu qarxo dagaalka udhexeeyo tehraan iyo talaafiib iyo sida dagaalkaas uu u kala qeybin doono dowladaha gobolka laba todobaad kadib weerarkii israil ee safaarada tehraan ee dimashiq tehraan waxay go-aansatay inay jawaabay bixiso waana ay ku qasbanayd maalmo <mallumma> wixii e la sugaba iiraan ugu dambayntii habeenkii sabtida ee lasoo dhaafay ayay weerar isugu jira gantaalada kruiska balaastiga iyo diyaaradaha daroniska ku qaaday israael oo dhammaanteen arintaasuaan ka wada dharagsannahay waa weerarkii ugu horeeyey abid oo iiraan ay ku qaada israaiil taariikhdeeda marka laga eego weerarkan iiraan waxa uu socday shan saacadood oo xiriid ah kahor intaysan bilaaban weeraradu dhammaan dowladaha kale ee gobolka sida suuriya ciraaq lubnaan iyo jordan waxay ku dhawaaqeen inay hawadooda ay xireen isla waqhtigaasi xubnaha ay taageertay iiraan ee gobolka ku sugan sida xootiyiinta xisbulla iyo kuwa kale ciraaq ka dagaalama iyo kuwa suuriyaba weeraro gantaalo iyo dronis isugu jir ayay israaiil ku qaadeen marka laga reebo weerarkai gantaalada ee xisbulla oo si toosa u gaari karaya israiil gantaalada iyo dronis kale o ay soo rideen xubnaha iiraan taageera waxaa qasab noqotay inay dul maraan dalal kale si ay u gaaraan israaiil waana midda keentay intooda badan inaysan gaarin israaiil oo dhexda lagu soo riday dhinaca daroniska lagasoo riday bartamaha iiraan waxay si toos ay u abaareen israeil sidoo kale gantaalada kruiska iyo kuwa balastiga ee iiraan lagasoo riday waxay toos ugu aadanaayeen magaalooyinka israil roniska gudaha iiraan waxay ubaahan yihiin hawada inay kusii jiraan sagaal saacadood si ay u gaaraan gudaha rasideed saac gantaalada ruska iyaguna waxay ubaahan yn laba saacadoodblanaqsugaaraan isral

dhinaca jordan marka la eego mowqifkeeda mid cad ayuu iska ahaa oo horay ayay usii sheegtay inay soo ridi doonto dhammaan gantaalada droniska iyo wax walbaoo dhinaca iranka yimaada hadii hawadeda ay kusoo xagudbaan aldaada jordan waxay ku dhawaaqeen inasoo rideen dhowr xabaoo kami diyaaradha rniygntaaladarka irnakuweerartay maadaama ay soo dulmareen hawdooda tehrndhankeda waxa ku hajabtayina taaab mltr qaadi doonto dlad walbaisu dayda ryogaedaysoo raanwaxay iiraan sidoo kale u hanjabtay dowladaha maraykanka saldhigyada uu ku dhex leeyahay oo waxay tiri hadii saldhigyadaasnalaga soo weeraro dowladahaas waxbay arki doonaan geesta kale dagaalka ka dhexqarxa iiraan iyo israaiil waxa uu kala qaybsanaan ku keenayaa kuna keenayba isbahaysigii gobolka hore uga jiray hadii aan ka bilowno turkiga saacdo kahor weerarkii iiran ee israal wargeyska aadka ugu dhow dowlada uu hogaamiye madaxweyne erdogan ee yenzaag lagu magacaabo ayaa daabacay warbixin hadalhayn dhalisay taasoo sawirka kofarka ay ka wada muuqdeen rasl wasaaraha iral netanyahu iyo madaxweynaha iiran ibrahim rasi waxaana ciwaan looga dhigay iiraan jamhuuriyada kartoonka taasoo muujinsa in turkiga uuba kusii maadaysanay jawaabaha kasoo baxayay xukuumada tehran inkastoo dhinaca arimaha dibada markaad eegto dowladaha aad isugu fiican yihiin

aiygardaraba garab taagandoonxulafadamarsidoo kale qaar ka mid a falanqeyaasha turkiga ayaa ku doodaya in weerarka iiraan uusan mudnayn in ankare ay ka hadasho maadaama uusan wax natiijo la taabankara keenyni dhinac kale suuriya lubnan iyo ciraaq waxay muujiyeen inay garab taagan yihiin iiraan halka ay jordan iyadu ay ka duwan tahay kuna dhawaaqda inay ka hortagi doonto iiraan hawadeeda inay u adeegsato duulaan iyadoo ku ah isral tallaabada jordan ee kusoo riday diyaaradaha daroniska iyo gantaalada iiraan tehraan iyo xulafadeeda waxay ku sifeeyeen in joordan si cad ay u garab taagan tahay gumaystaha israa'eil waxaana saacadihii lasoo dhaafay joordan weerar xoogan uga imaanaya dhanka baraha bulshada ay ku kulanto iyo warbaahinta ku hadasha afka faarisiga balse boqortooyada jordan waxay ku adkaysanaysaa inay kaliya difaacanaysa hawadeeda iyo jiritaankeeda iiraan kaliyana aysan iska difaacaynin xitaa ay soo ridi doonaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada israal haddii ay kusoo xadgudbaan hawadooda laakiin taa badelkeeda warbaahinta waxay leedahay xukuumadda jordan xitaa diyaaradihii dagaal ee isral ayay u ogolaatay inay hawadooda isticmaalaan si ay iiraan kaga hortagaan arintaas marka waxay qayb ka noqonaysaa kala qaybsanaata dhinaca gobolka waxaanu filayaa hadda inaad fahamsan tahay dowladaha gobolka ee saamaynta xoogan uu ku yeelan karayo dagaal kasta oo dhinaca hawada ah oo dhexmara israal iyo iiraan arintaan sidoo kale waxay saameyn doontaa wadamo badan oo qaliijka ah laakiin iiraan si ay gudaha israaiil u bartilmaameysato waa inay ciraaq syiriya iyo jordan ay ka gudbaan gantaaladeeda maxaad ku kordhin lahayd qaybtoos aragtidaada kurob waad mahadsan tahay faaqaynti qaybta waangint mid lami intaan ku kulmi doono nabadgeyo